هويدا كو أمشا دجموين كاسي قاعدك سوق هذا يهدور روب أو ضو صامرة ما يستو وحن أبا هن هاي إن هاصلة دجموين كاسي إن دي بلوغ نقله إن مركع عد خلاو على رماه يجوا عاصمة دي أدو وقبل كيمرو تشح كترسن أيان هي سنين بهي أساسها صندوق عاصلة ده فري أما تضاب غلاكون هكوتشران أما إنك بدنا بها كوتشرتي صندوق عاصي وحي دليرتو كاسي ويسا سيدات وقعد على تسميسو حقياها عيارها إير دليرتا حسبيقا معارض كاويد فارح أحمد يوسف أو سيقارة ولها اللي تلفيشن كالسي بي اي أي وحو باقو دري أقاسمها صندوق هير قران إير دليرتا شمالان كاسو وشاقي إن دليرتا شمالان وعدالات أوضا سميسو كيستكالي حقياها أي وحو صوبان دقاي degmooyin hoos imaada caasimadda Hargeysa oo baahiyaha aasaasiga ah ka aradan waxaan ugu baaqay xildhibaanadii ka soo baxay degmooyinkaasi inay dib ugu noqdaan dhalinyarada Soomaaliland in horumar loo sameeyo oo laga shaqeeyo maxay ahayd horumarintooda iyo daryeelkooda iyo maxay ahayd sidii ay dunida wax ula qaybsan lahaayeen anagu mar walba soo dhaweeyna laakiin hal midun baa leeyahay agaasimaha horumarinta sadduqa dhalinyarada Soomaaliland aan maanta waxa aad mas'uuliyadiisa haysa oo aad mas'uuliyadeedii qaaday aan dhalinyarada Soomaaliland oo 107% population-ka Soomaaliland ku nool waa dhalinyaro dhalinyaradaasi min daraf ila daraf waxay ka sugayaan inaad u cadaalad sameeyso aan cadaalad sameyntana aad maxay ahayday markasta aad ugu daryeesho sidii aad ugu maxay ahayday saami qaybsiga wax loo bixinayo emel gelinta loogu sameynayo inay si siman u wada helaan gobolada Soomaaliland oo iyagoo maxay ahayd gobol kastaba cadaalad iyo xaq waxa uu kugu leeyahay wuxuu gobolka kale helo inuu isna u helo runtii waxaan kugu naqaanaa inaad tahay qof wanaagsan dhaqan ahaan iyo maxay ahayd wanaag baan aanu markasta kugu naqaanaa wanaagaagu wuxuu soo bixi doonaa iyo maxay ahayd sidii fiicnideen ku naqaanay sidaad ugu cadaalad sameeyso dhalinyarada Soomaaliland oo maanta sugeysa sanduuqaasi la dhaafray ama 700,000 ha ku jiraan ama in ka badan baa ku jirtay sanduuqa Soomaaliland ee uu madaxweynuhu dhaafray oo anagu soo dhaweynino dhaafurkiisa iyo liba dardargelintiisa sanduuqaasi waxay dhalinyartu ka sugeysa sidaad ugu cadaalad sameeyso taas waxa soo bixi doonta wanaagii iyo maxay ahayd horumarkii fiicnaan kugu naqaanay inuu soo baxo iyo in aad ku fashilanto maxay ahayd xilka lagu diibay marka agaasimaha waxaan la yagaasimay hawl weyn baa ku taala xisbi ahaana waxaanu anagu eegaynaa sida dhalinyarta Soomaaliland ugu cadaalad sameeyso taas aanu maxay ahayd aanu ka tusaale qaadan doona hadii horumar fiican oo cadaalad aad sameysana waan ku garab istaagi hadii aad sameyn weydina waxaan ku warunta sheega oo sheegi doona waxyaabaha aad ku fashilanto intaanad maxay ahayd hawsha aanad fulinin waxaan ka sugeynaa bal sida qorshayaasha iyo balanka aad ku dhaqaaqdo degmooyinka gobolka Maroodi Jeex waxaan filayaa in dadka caasimada ku nool waxay yaqaanaan 9 degmo ee caasimada dhexdeeda waxa jira degmooyin kale oo maxay ahayd 6 ah inka badanna way dhici kartaa laakiin 6 degme maxay ahayd caasimada u dhow waa intii xildhibaanada golaha deegaanka iyo golaha wakiilada markii codka maxay loo baxayna ay u yaacayeen u habeen dhaxayeen imikana baahiyaha aasaasiga ah degmooyinkaas waa la ilaaway degmooyinka waxa ka mid ah degmada Dar es Salaam Sabowanaag Cadaadley Laaskeel degmada Dacarta iyo degmada Faraweyne walaal degmooyinkaasi waxay u dhow yihiin caasimadii waxay ka tirsan yihiin gobolkii Maroodi Jeex iyagoo caasimadii u dhow oo gobolkii Maroodi Jeex ka tirsan ayaan haysanin baahiyaha aasaasiga ah imika degmada Faraweyne oo kale waa degmada aanu ka soo jeedo xildhibaano golaha wakiilada inay ka soo jeedaan golaha deegaanka ka soo jeedo waa degmada maxay ahayd hadii Jarloonis bayn madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland uu ka soo jeedo madaxweynuhu ka soo jeedaa waa degmadiisi waa degmada aanu ka soo wada jeedno haddana degmadaasi 1906kii waxay ahayd degmo sugi ilaa imika waxa degmo buuxda loo magacaabay 1907 oo madaxweyne maxamed xaaj ibraahim ciigaal uu ka dhigay degmo degmadaasi baahiyaha aasaasiga ahaa way ka aradan tahay oo ugu horeeyso wadada inuu wada la helo
oo dadkii maxay ahayd deegaanka wadamo haystaan in caafimaad tayala ay helaan in waxbarasho tayala la helo waxaan soo dhaweynaya in maalin dhaweyd laga furay dugsi sare laga soo bilaabo 23 ka sanad Soomaaliland ay jirtay waa markii koowaad degmada Farweyn ay hesho dugsi sare dugsigaas oo Sheikh Moole laga dhisay anagu soo dhaweynina laakiin dugsigaasi isagoo boardina waa inuu helo dugsiyadii primaryga ahaa ee boardinka ahaa waxa ummadii wax ku noqotaa waxbarasho waxbarashada ay ummadii wax la qaybsataa dadka kale degmada Farweyn iyo degmooyinka kale ee soo tiriyay waxa dadkoodii ka reebay degmooyinkii kale la midka ka reebay waxaan jirin waxbarasho tayo leh waxaan haysin caafimaad tayo leh waxaan haysinin meel ay soo maraan xilliga roobka do'o ama ha noqoto dacarta ama daar salaam ha noqoto ama sabab wanaag ha noqoto ama cadaad leh ha noqoto ama Farweyn ha noqoto degmooyinkaasi meel ay soo maraan dadkaasi ma haystaan imika hooyada ku umusha degmooyinkaasi hadii aan maxay ahayd loo waayo meel wax laga qabto gaariga soo qaaday haduu roobdo oo wado u soo maro ma haysto waxaan u baahanahay in hoos loo eego degmooyinkaasi in dib loogu noqdo in marka codka loo cararo ma xilliga codka in inta busta la lulo leedahay cod baan doonaya marka codkii la helana in laga tago ma aha anagu xisbi ahaan insha Allah markaan qaranka ku guuleysano waxa wax ka qaban doona baahiyahaas aasaasiga ah degmooyinkaasi leeyihiin inaanu ka shaqeyno sidii ay u soo gaari lahaayeen degmooyinka kale dhigooda dhammaan degmooyinka Soomaaliland oo dhan in wax laga wada qabto oo waliba la dirdir galiyo horumarkooda laga shaqeeyo aan taasba muhiimadu waxay tahay in laga wada shaqeeyo sanduuqa horumarinta dhalinyarada Soomaaliland waxaan leenahay degmooyinka aanu soo tirinay dhalinyara ku nool dhalinyara wax ku barata dhalinyara u baahan in la gacan qabto dhalinyara u baahan in la daryeelo waxa soo dhanbay inaad ugu cadaalad samayso kuwa kale Soomaaliland ku yaalaba waa mid laga sugayo awlaadami iyo gacayro CBA Hargeysa واو اسبوع كيسو في عيسى حبيبي ما تكيش يا سماح ما شاء الله صح ما عادش بسيط واحد كوش بتحيل مفرن طبعاً دولار بات كوش بنكرتها شن بات كوش بنكرتها شن يتون بات كوش بنكرتها لبات هم بات كوش بنكرتها